munaasabada difaacidii doctoraada ka baxda jaamacadda Camuud University ee magaalada Borama ayaa maanta lagu qabtay hoolka weyn ee jaamacadda Camuud, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ufti hogaaminaya oo ehelinaya wasiirka wasaaradda waxbarashada maamulka gobolka Hawdalkani degmada Borama aqoonyahano Cabdi Sharaf kale, waxaana ugu horreyn kasoo dadka duwan kasoo jeediyey madaxweynaha jaamacadda Camuud University Professor Suleyman Axmed Guuleed, waxaana si rasmi ah u shaaciyay in dhammaan jaamacadda Camuud University madaxdeedu ay si rasmi ah u aqoonsatay ardayda maanta ka qalinjabisay jaamacadda inay haystaan shahaadooyinka diploma iyo degree, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa jaamacadda Camuud arrimaha waxbarashada uu isna marag furayo in warbixintii kulliyadahaasi ay qirayso inay ardadaasi shuruudihii buuxiyeen. Warqadda uu diiwaanayay uu soo qoray gudoomiye xigeenka waxbarashada ee jaamacadda Camuud uu arrinta isna marag furayo, iyo ugu dambeyn warqadda uu ii soo qoray shalay gudoomiye xigeenka jaamacadda Camuud ee arrimaha waxbarashada inaa intiina maanta halkaasi taagan ay buuxiseen shuruudihii, ayaa jaamacadda Camuud waxay sifo sharci ah saaka idinku dhawaaqaysaa inaa hay sifo sharci u haysataan digriyada iyo diblomayaasha ku aadan takhasusyadiina. intaasi kadib waxaa dhankooda hadalkiisa qaatay gudoomiyaha ardayda jaamacadda Camuud University iyo mid ka mid ah ardayda wax ka baraysa jaamacadda, waxaana ay ka dhawaajiyeen haddeenu nagi qalinjabiyaasha maanta ma rabno inaanu maqalno dhammaantiin shaqo ma heli kartaan. Haa, waa run dowladda iyadu dhammaantee shaqo nama siin karto, laakiin shaqo waan abuuran karnaa. Waxaan u baahanahay in kor loo qaado dowladda, waxaan uga baahanahay in kor loo qaado barnaamijka shaqo gelinta iyo shaqo abuurka. Haddaynu nahay qalinjabiyaasha maanta axdigaynu dhiganaynaa waa inaanu isdhiibin oo aynu noqon isna dhiibayaasha nolosha. Haddii aanu isticmaalno curitaankeeni iyo awoodaheenna kama cabsan karna mustaqbalka. Waqtiga aan wax soo baranayna waxaan ku kala duwanayn cilmigaa soo baranaynay, laakiin waxaan ka sinnayn inaan dhammaantay bixinayna dadaal si aan maantoo kale qof walba u xaqiijiyo hadaf ku doonay. Waxaa sidoo kale haddaan wax dhammaan waxaan ka kooban yahay dhammaan waxaan wada nahay intayda qalinjabinaysa maamulayaal, waxaan nahay macalimiin, waxaan nahay xirfadlayaal caafimaad, waxaan nahay beerolayaal, waxaan nahay sheebaarlayaal, dhammaan waxaan nahay horumarinta iyo intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadda Camuud University, waxaana dadaal u soo jeediyeen ardayda maanta ka qaybgalay jaamacadda Camuud University oo tiradoodu gaaraysay 900 arday. Waxa weeyaan wax Ilaahay lagu mahadiyo. Horta Ilaahay baa nabadayna siiyey, Ilaahay baa inoo suuro geliyey halkan inaan maanta jaamacadda nimaadno, kaloo farxada madaxweyne oo inala jooga oo halkan arday ka ahaa oy macalimiintiisiina ag fadhiyaan, waxa weeyaan waa qaybo gooliya weeyaan. Marka waxa weeye waa inaynu dib isugu noqonaayo oo shahaadadii qaadanay waa inaynu buuxinaa dib intaynu eegno kuru kalamkaani soo dhiganay. Waxa laalay waxa istiraa waxaad ku tahay weakness baa ka jira, waa inaynu buuxinaa soo saasina ballan maaha. Waayahay mar labaad baan hambalyeynayaa. Maamulka gobolka Hawdalkani degmada Borama, madaxweyne ku-xigeenka hore ee Soomaaliya Cabdiraxmaan oo Cali iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland oo dhankooda hadalkiisa qaatay ayaa waxay dadaal u soo jeediyeen dhammaan ardayda ka qaybgalay jaamacadda Camuud University, iyagoona ka warramay taariikhda jaamacaddani, waxaana hadaladii ka mid ahaa runtii farxad bay noo tahay inaan maanta u joogno degmadeedii oo ay ka qalinjabinaysay 900 arday. Runtii jaamacadda Camuudeed maaha mid arday un soo saartay, waa mid wax badan ku deeqday degmada, waa iftiinka ka lahaatay ee ka soo baxay degmada Borama ee geeska Afrika wada gaadhay. Waxaan ku warii sharafa maadaama uu halka maanta madaxweynihii nagala soo qayb galay xafladda qalinjabinta sharafta ay tahay jaamacadda ku taalla gobolka Hawdal, gaar ahaana magaalada Borame. Waxaan maanta anu madax ka ahay nagala soo sharaf galay, nagala soo qayb galay, sharaf bay tahay, waan ku faraxsanahay. Halkan saddex madaxweyne ka baxay: madaxweyne Muuse Biixi, madaxweyne Cabdixamed Siilaayo, Daahir Rayaale. Intuba halkan iyay muxuu ahaa ku abtirsadaan, waxa muddo ku abtirsadaan. Waxaan ka baryay, Ilaahay ka baryaya, in dalalka kale ee Soomaalida inagu xiga aynu jaarka nahay, dad badan oo ka yimi halkan fadhiya inay iyaguna dalalkooda ka noqdaan madax oy madaxweyneyaal ka noqdaan
وعمودي أي نغطه ورشدي سوسا رئيسي مرحلة دل دلكن أي سوالي الدكتور دان وحى أنا وزيرك وحبر الشلاء وحى جلسي هم وين يكلسون وين يا إنا رضي أنو تاجن هاي مقام أنو كفان كرو أي وحبر الشلاء تاجن هاي ولبا خاصان شام عليه لا ولبا خاصان شام عبد العمود عمود ويسموت شيء اعتراف عالمي أيه هالشيء ويموقتها كل جيلنا وحواتي بنا إلى ديسكوبر برتاجنو.